sidaad ogtihiinba beryahan waxaa aada loo hadalhayay inay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka hir shabelle isbaarooyin iyo jidgooyo ummadda lagu dhibayo eeyaa dhigtay yaa sa dhibka ku hayo ummadda safarka amba dadka ku nool dowlad goboleedka hir shabelle in la isweydiiye wax u baahan waaya runta arintaas wax badanaan hoos uga hadalnay waxaad ogeedeen in bayaan laga soo saaray degmada cadale madaxweynaha dalka uo joogay duubabka dhaqanka saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dhammaan dadka deegaanka dadka waxgaradkooda ugu muhiimsanaa inay joogeen wax badanaan kala hadalnay dhibaatooyinkaan ka jiro deegaanadan sidaa isbaarooyinkan kusoo noqnoqday iyo dagaalada sokeeyo ka dhaco deegaanada dhammaan waa kala hadalnay ummadda bayaanna waa laga soo saaray waxaan rabaa marka inaan si gooni uga hadlo arinta isbaarada isbaarada la dhigto deegaanada hirshabeelle yay u taallaa yaasa dhigtaa isweydiin mudan waxaan rabaa maanta inaan cadeeyo dhibka lagu haayo ummada safarka iyo bulshawayinta hirshabeelle waxa ku haayo waa ciidamada milatariga qayb ka mid a waxay wataan dareeskii dowladda waxay xiran yihiin derajadii dowladda siisay waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dowladdu ay siisay garaamay qaataan mushaar ay qaataan ummaddiina jidka ay u taagan yihiin oo safarkii ay dhibaayaan ciidamadii magacoodii ay ku dheelaayaan dowladnimadii ay ku dheelayaan statekina waa suurad xumeeyeen oo isbaara taallo hirshabellaa la leeyahay waxaan rabaa inaan u caddeeyo ummadda ku nool hirshabeelle qofna uma taallo shacabah qabiilna uma taalo maamulka hirshabeelle heer gobol iyo heer degmena meelay taallo ma jirto laba-iyo tobanka degmo ee xurahee hadda la joogo degmo ay isbaara taallo ma jirto ee maamul ama heer gobal ama heer degme ay u taalo dowlad goboleedka hirshabeellena wasaaradda maaliyadda ayaa labo kastom waxay u taallaa laba meelood tubta xeebta marto ceelcadday u taallaa tubta laamigaana balcaday taallaa wasaaradda maaliyadda ayaana canshuur qaado waana mid tastuuriya oo xaq loo leeyahay isteedku inuu qaado oo xaq ugu leeyahay waxaan rabaa marka militarigan madaxdoodii waa kala hadalnay dhibaatada iyo jagbooyntiyada ay dhigaayaan iyo jidgooyada ay dhigaayaan madaxda ciidamada qalabka sida waa kala hadalnay waxaan dhahnay dhibkaanay ku haayaan ummadee wax laga qabto wax laga qabtana ilaa haddeed ma jiraanoo dhibaatada wali wey jirtaa waxaan rabaa marka inaan caddeeyo ummadda hir shabeelle ciday isbaara u taallo oo bulsho weynta kamida haba yaraateed ma jirto waxay u taallaa isbaaradu boolisku ma taallo nabad sugida uma taalo shacabna umataallo militariga qaar ka mid ahay u taalaa wasaarada gaashaandhiga hoostagaan madaxda qarankana waxaa laga rabaa nabarka in la salsalaaxo kuma daawooye in la dilaaciyo ku daawoobaah isbaarada ciday u taalo foolka fartaa laga saaro habel habela u taal in la yiraahdo sharcigaa la horgeeyo intaasaan rabaa maanta inaan u cadeeyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer hirshabeelle runti waana uga mahad celinayaa ummadda hirshabeelle ku nool siday ula dirreen khawaarigta siday dalkan culays ka haystay ay gacan uga geysteen naf iyo maal ay isugu dareen waa uga mahad celinayaa haddana waxay dhimmaan in la dhamaystiraa la rabaah inay wejiga labaadee dagaalka ay naf iyo maal isugu geeyaan sida cadowga looga qaadi lahay deegaanadaynaan rabaa inaan ugu baaqo waxaa kaloon rabaa inaan iidana ugu baaqo waad ogtihiin waxaana soo gaarayo maaragtay alaarmeye badanoo webiga fatahadiisaa webiga fatahadiisana deegaanada webiga ku xeeran in loo diyaar garoobo biyahaas xoogalehe soo socdo ilaahay ummadaa ka badbaadiye in loo diyaar garoobaa la rabaa webiga labadiisa dhinac dadka ku nool ha foojignaadaano maamulada degmooyinka ee ku xeeran webiga sida balcad jawhar mahaday jalalaq buulo burto ilaa beledweyne iyo deegaanada kaleoo ka xageeya dhammaan haloo diyaargaroobo fatahadaas sidii wax looga qaba lahaay anagan istaydahaan habeeni maalin waa utaagnaa doonaa insha la hadila raalli ka noqdo gacanka geysana wa alwaaaka geys ia adlalka noqdo waaarabaaarinta ibaarada ummada hir shabeele sidii shabaaboo kale ha ula dirirto ninkii ibaaro dhigtay wuxuu la mid yahay cadowa shabaab lamidyahay halala diriro dowlada dhena wxaan rajeyneynaa inay wax ka qabo doonto ciidamada milatariga qaarka ka mid ah isbaarada dhigtay magacii milatarigana ku dheelay magacii dowladnimadana ku dheelay hirshabeellana suurad xumeeyey ummadda ku safraysana ku dhibaataynayo waa milatariga qaar ka mid ah in wax laga qabta aan rajaynayna hadii ilahy raalli ka noqdo aada iy aada aada u mahadsantihiin